qodobadan ay yihiin transnational crimes ay yihiin wax boundaries ka gudba adduunka isaga kala gudba ay yihiin oo movement of funds iyo waxaas dhan ay quseeyaan iyo dhaqaalihii iyo waxaas dhan quseeyaan waxyaabaha soo hoos galan ay ka mid yihiin xataa human trafficking-ka naftirkeeda oo soo hoos gashaa iyo dee marka waxaan is leeyahay mawduuc wanaagsan waayo oo aada si fiican inaad wadiskaas garaysaan maalmaha aad joogtaan oo aada si fiican u qayb qaadataan oo dee wixii adinka khibradiina aqoontiina aad la wadaagtaan wixii faa'iido ah meeshaan kasoo qaadaanna dee aad practical life-ka muxuu ahaa shaqooyinkiina aad ku dabaqi doontaan. Waxaan is leeyahay arrimahan haddii dee si fiican muxuu ahaa aan shaqo fiican ugu qabanno waxay horseedaysaa investmentigeena dalkeenna iyo muxuu ahaa dhaqaalahan soo galaya in lala socdo cash flow iyo waxaan soo galaya dhan oo dee adduunka ay kusoo dhiiran doonaan maxaa yeelay system adag haddii loo yahay dalka shuruucdiisa iyo maxkamadihiisa iyo baaristiisa ay adag yihiin wax walba dee investment iyo dowladaha dhan adduunka way kusoo hernayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in cooperation ay ka sameeya hay-adaha ay quseyso oo muxuu ahaa crimeska ka dhaco muxuu ahaa lacagaha la dhaqo iyo waxaas. Waxaa kaloo muhiima in dee dadka waxyaabahaas lagu helo la ciqaab adag la saaro si ay u yaraado crimeska noocyaasa. Waxaa kaloo muhiima in shuruucda amendment lagu sameeyo, shuruuc cusub la sameeyo, dembiyadan adduunka waa soo kordhaan amendmentyaa lagu sameeyaa. Soomaaliyana dee 16 mid la sameeyaa jiro naftirkiisa wuxuu u baahan yahay qodobo ku jira aan arkay wuxuu u baahan yahay in wax laga bedelo wax lagu daro. Waxaa kaloo muhiima financial sanctions badan in la sameeyo, waa la sameeyaa hadda laakiin borsesyada loo sameeyo naftirkeeda waxay u baahan tahay in wax la iska dhaxo, yaa sameynaya, yaa ka qaadaya, yaa saari karo. Waxaa kaloo muhiima regional and global cooperation in laga sameeyo arrintan maadaama uu yahay wax aada culayskeeda ula oo dalka dhan ay saameynayo. Sharing information u baahan yahay dad qofkii inta ka baxsado Kenya kala tago in dee sharing information waxaas la sameeyo. Jaalandisi iyo waxyaaba badan ay leedahay jiro oo sharci uu kuw ka yahay. Waxaa kaloo kamid a evidenceyada naftirkeeda barbalaamaha ka jiro kulley inaad ka dhiskaasi doontiin laga yaabaa witness protectionka oo kale. Maadaama hore aan u bilaabay transnational crime waaye oo muxuu ahaa wax dee xuduudaha isaga kala gudba uu yahay dee naftirkeeda culays leeyahay. Waxaa kaloo jirto iyadana culays leh in dee dadka individualka ama hay-adaha quseeyo listing la geliyo adduunka sida uu sameeyo oo kale. Marka waxaan is leeyahay mawduuc wanaagsan waaye oo dee afartaban aa meesha joogtaan aad si fiican uga qayb qaadan doontaan oo araadiina waxaa jiro. Waxaan is leeyahay xeraalayaasha dad hore u qayb galay aa jiro dee british waxaa embassy-a bixin jirtay muxuu ahaa trainina noocaana dee trainiinada iyo kuwo kaloo ka duwan in la sameeyaan rajeyna hadduu ilaah yiraaho maadaama hadda macadkii uu dhisan yahay baahiyada ay garsoorka imaan doonto mawduucyada loo baahan yahay lasoo muxuu ahaa lasoo tilmaami doono. Kusoo dhawaada Som TV Soomaaliya, fadlan taageeradiinnu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garay, like saar videoga, mahadsanid.